haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada cansiir media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha puntland saciid dani oo si xun ugu soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka soomaaliya iyo badroolka islamarkaasina diiday inay saxiixeen labada gole ee shacabka islamarkaasina dhulka ku diiday oo dhahay hase ahaatee arrintaasi ma jiraysa si kastaba ahaatee madaxweynahaas ayaa kasoo horjeestay dhinaca kale liiskii xildhibaanada cusub ee galmudug la soo magacaabay qodobada kale ayaa maxaysa ayaa maqlaysaan daawadayaal subscribe saar war qoraale oo kasoo baxay maamulka puntland ayaa dhowaan waxaa lagu soo horjeestay sharciga batroolka ama shidaalka soomaaliya oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaasina gaashaanka u daruuray madaxweyne dani maamulka puntland ayaa sheegay in sharciga batroolka ee baarlamaanka ansixiyeen uu ka hor imaanayo dastuurka dalka ee heshiisiyada socda islamarkaasina aan marnaba la aqbali doonin qoraalka kasoo baxay puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sharciga batroolka ee la ansixiyey uu hoos u dhigayo awoodda siyaasadeed ee dhaqaalaha iyo mid maamul ee dowlad goboleedyada puntland ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka puntland ayaa sheegtay inay ku dhaqmayso heshiisyadii hore ee dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka gaareen shidaalka ay qaybsiga khayraadka soomaaliya islamarkaani aysan dhaqan geli doonin sharciga ay labada aqal ansixiyeen islamarkaasina ay sheegeen in annaga aanu ku dhaqmaynin sharciga iminka la ansixiyey oo aan ku dhaqmayno kii hore si kastaba ha ahaatee qodobo xasaasiya ayay kasoo saareen oo dastuurka waafaqsan iyo heshiisyadii hore ayagoona iminka kasoo horjeestay inay arrintaasi gaashaanka u daruuraan shidaalka oo la doonayo in gordhow lasoo faabo islamarkaasina sidii hore xildhibaanada qaarkood ay ka biidiidan yihiin in dowlad awood leh aysan jirin dalka oo iminka damaanad qaadi karto dhaqaalaha laga helayo ee shidaalka si kastaba ha ahaatee dadka qaarkood ayaa u dhuundaroola inay arrintaasi sidoo kale ayagana soo dhaweynayaan dhinaca kale liiska xildhibaanada cusub ee galmudug oo la shaaciyey iyo magacyo beelaha oo weli aan lasoo gudbin sida la sheegay guddiga farsamada maamul u samaynta guddoonka galmudug ayaa maanta shaaca ka qaaday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug oo muddo la sugayay islamarkaasina khilaaf xooggan hareeyey liiska ayaa ka kooban 83 xildhibaan oo isugu jira 20-kii xildhibaan ee ahlu sunna iyo 63 xildhibaan oo ay soo gudbiyeen odayaasha beelaha islamarkaasina qaar ay weli diidan yihiin waxaa liiska ka dhiman keliya 6 xildhibaan oo beelahooda aysan soo gudbin iyadoo loo filayo inay maalmaha soo socda soo gudbin doonaan islamarkaasina soo dhammaystiri doonaan si howlaha dhiman loo abaqaado baarlamaanka cusub ee galmudug ayaa lagu wadaa inuu kulankiisa ugu horeeyo yeesho toddobaadkani kadib uu dhaco muddo badan hareeyey waxaana xigi doona doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka islamarkaasina sidaasi loo yagleelo maamulka galmudug cusub islamarkaasina ka howlgala maamulada kale sidooda kale liiska ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha galmudug axmed ducaale geellexaaf uu dowladda kala noqday wakiilashadiisii arrimaha maamul u dhisidda galmudug islamarkaana uu ku adkaystay inay xukuumaddiisa sii shaqayn doonto islamarkaasina wax walba oo dhuusamareed ay dowladda federaalka soomaaliya kusoo dhisto uusan aqoonsan doonin si kastaba ha ahaatee madaxweyne ducaale geellexaaf ayaa waxaa la leeyahay haddii uu mar lah arrintaasi lasoo taago maamulka cusub islamarkaasina uu khilaafka iyo halkaas sii wado waxaaba macquul ah inay dowladda federaalka soomaaliya u adeegsato hay-adda nisa islamarkaasina jeelka liinta uu ku cabo haddii uu qalalaasa sii wado si kastaba ahaatee xiisadan taagan oo madaxweynaha geellexaaf uu diidan yahay iyo dowladda federaalka soomaaliya halkaasi ka wada ayaa cerkas ku sii shareertay dhinaca kale dowladda kenya oo bilowday xeelad cusub oo kaga hortegaysa weerarada al-shabaab ee basaska mara waddankooda islamarkaasina qaati billah ka taagan rafaadka ay ku qabaan gawaarida halkaasi mara iyo weerarka shabaab ay kusoo qaadaan mar kasta dowladda kenya oo bilowday ilaalo hubaysan oo raaciso basaska ka shaqeeya inta u dhexaysa ismaamulka lamu iyo deegaanka gaarisa ee ka tirsan dowlad deegaanka waxaa la yidhi dowlad deegaanka tana river islamarkaasna ilaalo u ah talaabadani ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada al-shabaab ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kenya islamarkaasina dad badan lagu baabeeyey oo ay al-shabaab meel kasta iyo duur kasta marka uu baska u marayo halkaasi ay ku joojiyaan islamarkaasina risaas oda kaga qaadaan oo dadkii saarmaa ay soo dejiyaan muslin gaale u kala bixiyaanna dadka gaaladan ayaa halkaasi ku toogtaan
saraakiisha booliska ee gobolka xeebta ayaa warbaahinta u sheegay inay sababaha ilaalada u qabteen basaska ay tahay sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka rajidka ah ee basaska saaran looguna hortegi lahaa weerarada al-shabaab ee ku beegsanayaan basaska ee masaakiinta ah ee dadka shacabka halkaasi ku safraya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii bas lagu weeraray laamo lagu dilay 3 qof oo shacab ahaa, sidoo kalena weeraro kala duwan ay ka dhaceen gobolka waqooyi bare ee dalka Kenya, lama ogana inta tallaaban cusub oo ay wax ka bedeli doonto weeraradani al-shabaab. Hase ahaatee, waxa ay leeyihiin tallaabadani iminka la qaaday wax weyn ayay ka badbaadin doontaa shacabka basaska soo raaca, isla markaasina baaba ay u geysteen ururka al-shabaab. Ururka al-shabaab oo ah manaxayaal ayaa iminka waxaa la leeyahay hawdka xadka Kenya ayay ku wada jiraan. Halkaasi gaari kasta uu soo maro waxay sameeyaan inay istaajiyaan, isla markaasina dadkii halkaasi ay ku dilaanaan. Kanaga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan la joogo subscribe saarga mobile phone. Dhinaca kale, ciidanka Jubbaland oo dilay xubno ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina meydkooda bannaanka soo dhigay hub aad u fara badan kasoo qabsaday. Howlgalka ay ciidamada Jubbaland galabta ka shalay galabtii gelinkii dambe ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Yaakh Bishaaro oo dhaca duleed galbeedka ee magaalada Kismaayo ayaa lagu dilay xubno shabaab ah, iyadoo ay ciidamadu soo bandhigeen hub ay ku soo furteen howlgalkaasi. Meydadka ilaa 3 ruux oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin al-shabaab ayay soo bandhigeen ciidamada, iyagoona sheegay inay hayaan 1 dagaalyahane oo dhaawaca islamarkaasina ay kusoo qabteen dagaalka oo aasan weli dhiman, islamarkaasina dhaawac ahaan ay kusoo qabteen. Abadduulaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, Aadan Cabduqaadir, oo hogaaminayay ciidanka howlgallada fuliyey, ayaa warbaahinta u soo bandhigay hubka ay ka furteen al-shabaab iyo meydadka xubnihii ay ku dileen howlgalka isla markaasina bannaanka soo dhigeen. Sawiradaasi ayaa iminka noo muuqda. Si kastaba ha ahaatee, waa ciidanka militariga oo dul taagan ciidamadii shabaabka ah ay soo qabteen ayagoo meydaha isla markaasina dhar qaybta kore ka qaawan iyo hub aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, soo ma bandhigi karno annagoo ilaalinayna shuruucda YouTube-ka. Abandulaha ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanka Yaakh Bishaaro ay kusoo wargeliyeen ciidamada ammaanka oo xubno ka tirsan al-shabaab ay kusoo gaareen deegaanka, sidaasina ugu suurta gashay inay xubnaha dilaan, kuwa kalena ay hubka ka furtaan, isla markaasina kuwii hubka ay ka furteen qaarkood naftooda ay la baxsadeen, kuwan kalena ay soo dileen ay soo qaadeen. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo ka hadlay sida ay ciidamadooda ugu guuleysteen howlgalladaasi ayaa sheegay inay ku raad joogaan rag u sheegay inay shabaab u qaabilsan yihiin fulinta dilalka qorshaysan, kuwaas oo uu sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan gudaha magaalada Kismaayo oo ee xarunta maamulka Jubbaland, isla markaasina soo bandhigi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, sawirada lasoo bandhigay ayaa ahaa sawiro u muuqda ciidamada ee daraawiishta ah, isla markaasina si weyn u hubaysan ayay soo dhigeen meydadka dadkaasi aan ujeedno. Si kastaba ha ahaatee, ururka al-shabaab ayaa ayagana xasuuq ba'an lagu hayaa iyo ayagoo isla markaasina la ogeyn meesha ay ku baxsan doonaan. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo saaga gaaray magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo ku wada hadlayaan labada madaxweyne. Xalay ayaan baahinay inuu safrayo subaxani, ayaa maanta suura gashay inuu madaxweynihii safray isla markaasina halkaasi joogo. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha Asmara International Airport kusoo dhaweeyey madaxweynihii Eritrea Cees Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemani Meskel. Sida uu sheegay wasiirka, ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu Asmara ku sugnaan doono muddo 2 maalmood ah, halkaasi oo labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah, isla markaasina danahooda ay ka wada hadli doonaan. Dowladda Eritrea ayaa ka mid ah dowladda saaxiibada dhow la noqday dowladda Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo, waxayna si qarsoodi ah u tababartaan ciidamo Soomaali ah. Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia ayaa sidoo kale ku wada jira isbahaysiga 3 geesoodka, isla markaasina dana gaara leh. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi ku sugnaan doona. Halkaanaga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.
haddaad doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurtu waa weynayd aan gadaal ka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi